madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka jubbaland iyadoona magaalada kismaayo si diiran loogu soo dhaweeyey warbixintaasi waxaa soo koobaysa xamdi abuukar xasan xamdidhowl madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxaa maanta ugu amabaxay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka jubbaland waxaana garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta inta ay socotay ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka soomaaliya qeybta ku sugan magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarku ah maamulka jubbaland sidoo kale waxaa halkaasi madaxweynaha si weyn ugu soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka jubbaland oo si weyn madaxweynaha ugu soo dhaweeyey waxa ayna soo dhaweynta u dhacday sida tan todobeen kadib ayaa waxaa madaxweynaha loo galbiyey aqalka madaxtooyada maamulka jubbaland isagoona halkaasi saxaafadda kula hadlay ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada kismaayo waxa uuna ka codsaday in dowladda federaalka soomaaliya ay xafiisyo ka furato maamul goboleedyada dalka ka jira isla markaana ay halkaasi ku shaqeeyaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanaa haddaan reer jubbaland maanta in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxaa cabdulaahi farmaajo uu ziyaarada ugu kaftamayay madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda prime ministerka iyo speakerkiiyo inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha kula ballamaan shirarka ku galaan haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaare noogu yimaado madaxweynuhu kusoo dhowow waa dalkaagii waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd ma aha jamhuuriyad kale meel kale jirta jubbaland baa la yidhaahdaa waa state ka tirsan dowlad goboleedyada soomaaliya aad baa lagaaga soo dhoweynayaa waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda waxaan idin rajaynaynaa hadda idinku waad timaadeen iraadadii inaad ku timaadeen inaad taanada ku bixi doontaan haddii ilaahay ilaah marka soo dhowow waxaan rajaynayaa insha allahu hadda degitaan iyo hawlihii kaleen geli doonaa saxaafadda hadday war ubahan tahay xilli kale la siin doonaa insha allahu madaxweyne jubbaland kusoo dhowow guddoonkii baarlamaanka madaxweyne ku-xigeenadii golihii wasiirada xildhibaanadii ururadii bulshada ciidamadii kulli waa diyaar waxaa kaloo sharaf noo ah ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qeybta afartan iyo saddexaad in ahayd kuwa salaanta bixinayay tababarku inuu haka iyagu qaateen waxaa cilad yar uun baanboydi oo shalay waxay naga gaadheen oo ka tacsiirayna mooyin ugu dambeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu shacabka soomaaliyeed uga mahadceliyey sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen waxa uuna sheegay in uu ka aqbalay soo jeedintii madaxweynaha maamulka jubbaland oo usoo jeediyey in xafiisyo ay dowladda federaalka soomaaliya ka furtaan maamul goboleedyada dalka ka jira intaan joogi doonno laakiin adaa noo taliya hadda adaa sheegay laakiin qorshaan ku soconaa waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno hadday suuragal noo tahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu ilaah yidhaahdo laakiin waa qaatay fakarkaaga ah in meeshaan aan ka samayno xafiisyadii federaalka
هذه النقطة وزارته مدحتويه ذي وحي أيضا بعدما قيب كم إذا هاتهين حاوشي الربي إن حق اللي جفولي نقيب هن هل كان اللي جفولي أي خصب تاعي وهذا أديك ومالو بيتين وسوق جارو وكفر أحسن هاي إن شاء الله أنا محرجينا مع ما صوص عضة إلى أن ده مالك بدون أن مجالد كأركو ما أنت يجوه رئيسي لكن وحقيم وغدا دتك خير جبلان يا كسمايو إن يهندد أدي أد وأنا أكسن وسوق وين في عن إن شاء الله لو يبر صوص عطنا وكلا ورنا مثلا نهدو له هيران حمد أوكر حسن أفريكا كابل تي في جوهر